xilli deegaanada maamulka galmudug ay ka jiraan xaalado abaareed oo aad u daran ayaa waxaa jira dad badan oo ka soo barakacay deegaanada qaar ee maamulkaasi. Shacabka qaar ee deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ayaa xilligan wajahaya xaalado kala duwan oo abaareed, taas oo sababtay in dadka qaar waayaan xoolihii ay lahaayeen, halka kuwa kalena noloshooda ay kala soo baxsadeen meelihii ay ku noolaayeen. Qaar ka mid ah shacabkii soo barakacay iyo hogaamiyeyaasha kaamamka qaar ee magaalada ayaa tilmaamay in dadkani ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Ayaanka gaajay u baqtinayeen oo alxamdulillah kintaa bay u baqtinayeen oo waxaan haysana ma haysana annafti haddaan hadlayo waa xanuunsanaa wax isku daaweyn ma hayo oo gurigaas ka dhex jiifa ee waxaan rabnaa oo dooxo mudug alxamdulillah ganacsada oo dalka waa meesha joogo qaraabo waxaan rabnaa caafimaad la'aan iyo maanaa de hoy la'aan iyo dhibaato iyo halkan ka joogno horta dhibaatada bixiyo waxaan ka codsanaynaa dee caalimkii iyo maanaa dee dowladda gadmuud iyo maanaa dee maamulkeeda inay maanaa dee si oo degdeg ah ay nala soo gaaraan. Ki dambe marka hore waan rabnay galmudug inaan soo aadno, markaa waan soo aadi weynay, markaas waan la aftuurtay dad badan baa meesha ku jira, gadoomiyaal baa meesha ku jira, gadoomiyaashiiya meesha la geeyey, markii la dejiyeyna waxaan ka helnay dheef aan ka helnay ma jirto. Markaasna waxaan soo aadnay walaalaheena muslimiinta galmudug baan u imaanay, aad baana noo soo dhaweeyey, aad baana noo fadhiisiyey. Gabar Fartuun la yiraahdo ayaana soo dhaweysay kaamka dooxo mudug ah oo kaamkeed nagu soo dhaweysay, si macaan baana noo sharafay walaaltinimo iyo si u dhexin baan si Soomaaliyeed baana nagu dhaqmay. Waxaan doonaynaa walaalaheena Soomaaliyeed waxaan doonaynaa anagoo ah 415 qoys najeexdin baanana dejiyey, waxaana noo ballanqaaday inana siin doono hoy iyo hanti maalgelin ah iyo nana soo dhaweeyo. Markii meeshaanana geeyeyna wax lacag oo nana siiyey oo xoogaha iska adugu iska masaarif yaryar oo nasiiyey unbaa jirtay, wax raashiinka kalena ma jirin, biyo la'aan iyo baad la'aan baan uga soo cararnay. Dee magaaladii meel ka baxsan baanana dejiyey. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.